waxaad ka soo gudubteen qaarad waxaadna u soo gudubteen qaarad kale waxaan rabnaa qaaradda aad u soo gudubteen mas-uuliyaddeeda in laga soo baxo magaaladan waxaad ka soo qabateen shaqo adag dadka soomaaliyeed iyo guud ahaan inta idinka waraysa iyo markaati ka tah idinkoon dab leh hebel hebel lagu wacaayo ayaad shaqo soo qabateen maanta sargaal xigeen aad tahay amba aliflia lagu leeyahay hebel hebel amba laba alifli hebel hebel amba saddex alifli hebel hebel amba darajada ku xigta markaa heerkay doonta gaarsanaato waxaan rabnaa shaqadii shala qaranka loo haayay in la laba jibaaro si ay ku dheehan tahay daacadnimo wadaniyad karti iyo alla kacabsi waxaan rabnaa in ciidamada aad xukuntaan haddana aad xukumi doontaan lagu hogaamiyo si alla kacabsi ah waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed ee loo shaqeeyo in loogu khidmeeyo si alla kacabsi ah daacadnimo ay ku jirto ka turjumaysa dhaarti aan dhaaranay waxaan rabnaa ciidamada aad xukumaysaan inaad la xisaabtantaan wax ay ka shaqaynayaan aad ogaataan her iyo habeen ama shaqaa ku jiro ama fasaxaado intaba ummadda soomaaliyeed ee idinku hurdaysa khatar kasta noocay doonto ahaato waxaan rabnaa in laga ilaaliyo cadowga midka gudaha ah midka dibadda ah kuwa sharaftooda iyo hantidooda iyo naftooda khatar gelinaya sida qarankiinu ama taliska xoogga uu idin abaalmariyey waxaan rabnaa inaad u abaalmarisaan shacabka shacabka soomaaliyeed ee idin fiirsanaya idinku hurdaaya in loo abaalmariyo runtii inta halkan joogto iyo in saddex jeer ku laba jibaaranta ayaa cutubkan ama guutada saddex labaatanaad ka dallacday laakiin inay maanta halkan isugu imaadaan duruufta jirto iyo waajibaadka noo yaallo ayaan saamaxayn sidaas awgeed ayaan waxaan ugu talagalnay tiim yar oo ka mid ah inay maanta halkan yimaadaan kuwa jiro shaqada ee waajibaadka ku maqan waxaan rabnaa fariimaha in la gaarsiiyo hambalyada in aad la wadaagtaan in yacnii dhiirigelinta iyo dallacaadaha aad dallacdeen iyo farxadda inaad la wadaagtaan runtii in badan ayaan waxaan ka fikiraynay in garaadkiina kor loo qaado hadday ahaleed waxbarasho iyo hadday ahaleed dallacaad maanta waa tii ugu horreysay berri kuu kalaa dallacaayo maalinta ka dambaysana kuwa kalaa dallacaayo idinkana waa sii dallacaysaan nin kasta waxa uu la yimaado ayuu wax ku helayaa waxaan rabnaa intaan la ogaado qof kastee naga mid ahay colkan ah hadduu wanaag la yimaadona kor u soconayaa hadduu xumaan la yimaadona hoos u soconayaa laba unbaa mid la ahaanaya qof qarankan iyo ummaddan wax u tara ee hore u socda mid aan wax u tirin ee ka hira xaqiiqatan askari kasta waxa uu ku taamayo ama waxuu dhexlayo waa dal iyo dad askarinimada xoolama yaallaan waa ogtihiin laakiin magac iyo sumcad iyo karaamo ayay leedahay waxaad ogtihiin meel kasta yacni qof loogu magac diray qofka loogu magac diray amba waa askari amba waa bare qof kale maad aragteen yacni waa dhif iyo naadir dadki taariikhda ku xusan ciidamada iyo ta waxbarashada iyo ta dalka intaba dadkaas waxaan rabnaa inaad ku daysataan dad wax soo saar leh aada noqotaan dad lagu dayda aada noqotaan dad ummaddu ku faanta aada noqotaan ciidan dalkooda cadowga gudaha iyo kuwa dibadda ka difaaca inaad noqotaan aan rabnaa anaga waana waxaan u dhaaranay dhammaanteen mas-uuliyad naga wasaaranta waxaan rabaa inaan kusoo gebengabeeyo yacni magaaladan aad ka shaqaysaan askari
وحد قد بقف صوماليات هانتيدا هذا شرف كيدا إيا النفط هذا كسي مدها ما علكان وحو آذي يا أمبلغين يا شرعي قال هرقين يا وحو كهل شروع ذا إيا محكمة ذا أيو حلقاس كمريا كدا مرا يونيديد كلا إيا ميشي يعني لوغو آميو آذي olkaan waxa ka tirsanaanayo qof ka dhabeynayo dhaarti oo dhaartay ee difaacida dalka dadka iyo diinta ahayd ka ayaa ka tirsanaanayo ka ayaa naga mid ahaanayo ka ayaana umadaan u qidmeynayo intii ka soo hirto yaani meel kale aadayaan maxkamadaha iyo halkaas aan u direyna ayagu meeshii rabaan ka ridaan arana ciidanka aad xukuntaan haddana xukumi doontaan in lagu abaabiyo dhaqan wanaagsan oo ah la dhaqanka bulshada inay bulshada ula dhaqmaan si ixtiraam iyo sharaf ay ku jirto ayna fahmaan inay yihiin dad u shaqeeya bulshada dadaarkeena waa intaas waxaan idin leeyahay guuleysta waxaan idin leeyahay maanta dalcada qaadateen maanta kuma eko birina waa si dalacaysaan العادة ميليتري عن بتعيد ماذا واستيب استيب وعلى جاي أبغى أحرق إذا كملا قارن تقول سرك قارن جبين قارن جامعة دي دميين قارن جامعة دي جبين مريان إن ما أنت اللي بألف اللي حري أي سلي يهين حدق إيو إسبت رب حيش جيين يعني نظام قعيدا كيا سياس دي جايو واسيد دلع إنسان ما علم ما علم كذن بي والله دلعة هل ما أنت دلعة هذا أم بهالنقطة كأن ولا إن سو جارين ku ayna soo gaaran dalcad way soo gaarisa ku hada isoo gaartan way soo gaartay wayna si soconayaan siyaas ayaa noo ballama waxaan rabnaa waxa aan isu sheegayno in laga dhabeeyo la fuliyo ficilna loo bedelo intaasaan rabnaa guuleysta insha allah waxaa noo ballama idinkoo qaar idinka mid ah haddii cimrigaas ilaahayna gaarsiiyo iyo tali xoog yihiin adaa maasantiin.